walaalayaalow gacmahayda say noqdaan waa aragtiin. Walaalayaalow waxba kama qabsan kari, bini aadan baan waxooma karsto oon bari un waan dhihi war ii qawee, war kooka afka shaa ii saar, war maxaa lahay marad ii xir, war ma ii qawee, bini aadan baan hoosu maada, bini aadan gacmahayda waa aragtiin. Walaalayaalow ma gacmahayda waa aragtiin. Maanta haddii garab ay noqotiin adduun aqro insha allah wa liibanaysiin. Gacmahayda aan ku akhrsaday aan ku meelmari lahaa ilaahay baan qadara, laakiin maanta ninka liibanay garab matini garab liibanay. Walaalayaalow maanta garab baan liibanay. Walaalayaalow maanta garab baan liibanay. Gacmahaydii ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay baa ka dhigasan, laakiin waa qadar allah uu dhacay. Walaalayaalow maanta maxaan iibahay garab, gacmahaydii saay noqdeen, gacmahaydii saay noqdeen. Walaalayaalow maanta garab baan iibahay. Waaw garab baan iibahay maanta, garab baan iibahay, garab baan iibahay. Gacmahaydii saay noqdeen, kama qabaysan kari, waxba kama qabsan kari in aqarsaanaha, laakiin qadarka allah uu dhacay. Walaalayaalow adduun iyo aqrab inaan liibantiin, maanta garab baan iibahay. Maanta garab baan iibahay. Waxyaalo badan baan soo maray aan ka sheekeyn karin gacmahayda. Waxyaalo badan baa la soo maray, kol maxaa lahay laad kenyeji laad, kol istabaal laad. Maanta maxay taagan tahay inaan maskaxdayda aadin lahaa oo inaan aado indiyani maxaa ku maadi waxaan ku haysto aan ku aado ma haysto. Waxaa maanta midyahan u soo fadhiisto inaan maarataa kulan ay samaysiin, wax caawinaad ay samaysiin, sidaan ku gaari lahaa meeshaas oo aan taqtirin aan ku arki lahaa experience leh, taqtirin experience leh aan ku arki lahaa ayaa maanta jeclaan lahaa. Walaalayaalow kabtaas aan usoo samre gacmahan, ama hadday noqoto daawo aan soo helo, ama ambitite hadday noqoto walaal loo wado maanta maxaa lahay waan kusoo samre lahaa. Walaalayaalow adduun iyo qaraba aad liibantiin maanta maxaa lahay garab baan iibahay, garab baan iibahay. Hadalka maanta hadalka ma hadli kari, inta ka badan maba hadli kari, maxaa yeelay waxaa soo mara maskaxdayda kasii guuxa ma hadli kari. Xanuunkii wadnihii baa xanuun, wadnaha kuga hadli karin. Waxayna gacmaha waxay ku yaalan wadnihii ku yaalaan, yaa gacmaha wadnihii ku yaalaan. Walaalayaalow maanta ilaahay oo inaa caafimaad iyo qeer caafimaad inuu ilaahay nii ziyaadi maarata hantida ilaahay na siin, ilaahay na maarata nii barke. Maanta maxaa niga codsanaya walaalayaalow, maanta maxaa niga codsanaya inaad garab ii noqotiin, garab inaad noqotiin. Magacaydu waa Cabdiwahaab Xareey Xuseen oo jooga Dhadhaab. Walaalayaal waan isalaamayaa muslimiinta meel kastoo joogaan. Waad aragteen xanuunkayda, nin danyaro ah oo muddo xanuunsan ayaan ahaa, saana u dhibaataysan oona akhrisaday. Walaalayaal waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay maaragtay muuqaalkayda ay maaragtay ay arkaan xanuunkayda ay ka danqadaan. Muddo ayaan xanuunsanaa 18 sano, imkan badan baa xanuunsanaa. Walaalayaal dhibka iga muuqda waa aragtiin, wiil danyara oo muddo xanuunsan ayaan ahaa, soo maray marxalo kala duwan, ma yar habeenkii ma hurdi, ma seexdi, jiif ma heli. Dhibaatada iga muuqata waad aragtiin. Magacayda xataa ma garanayo marar qaarkood, maskaxdeyda way gudumtay. Walaalayaalow maxaan leeyahay oo naga cusanaya adduun iyo aakhirada aad liibantiin. Maanta maxaan iga baahanyahay garab, maanta garab baan iga baahanyahay. Walaalayaalow maxaan iga cusanaya maanta inaad garab ii noqotiin. Xanuunkayda maa yara intaa oo dhib baan soo maray.